سانا وهيليو هبسامين اياته سانا وهيليو حبسا من اياته حبسا من اياته كواجرا هن هن يرو عدو وهير يرو ماشان ما انت بحان اسكوكو نمي فال دعي لبا عشو نن دلي oo fakaday oo ilaahay inta sida nabadoonka Cali Aadan iyo odayaasha la socda Ismaan Haaji Salaad iyo Qowdhan iyo uga mahadcelinayna daqiiqad daqiiqad aan isku wacaynay oo ka daba tagay oo inta ku mashquulsanaa dhinaca kale tana inta aanu wada xiriireynay oo aan erinki badiyo barre hadduu gala anaga lana ka rabaa salmugis u fadhiya anaga naga warsuga ilaahay waxaan ugu xamdinaqaynaa ilaahay hawsha soo fududeeyay ba ilaahay ugu xamdinaqayna sida taliyaha qaybtu sheegayna falalka noocaana waa dhici karaan dadku waa bilaadan way falwa ka dhici karaan laakiin dadkii kala to ka dambeeyay saa uga hawl galeen saa uga dambeeyeen saa uga ficil qaateen bay ka taqaana dibanayaasha waxa u sheegaya sida odayaasha hadda ay sheegeen ama aanu waa marqaati ka ahay habeen iyo maalintoon inaan kala seexan jirin xataa qoladii wiilka ka haysatay oo oo ciidanka iyaguna shaqadaadinta u shaqeynaysay hata iyo odayaasha isfahankooda qayb weyn aniga ka qaatay qolada jiridahayd ana wacaya nabadoonka iyagaana khadka isku soo galiyay waxa yaray in looba nabadoonka iyo wiilka aabihii shaydaan ba ka qaalib ahaa waxaan ilaahay looba nisbeeyo u keena wixii kala to xajaana bamaynteeda waa wada joognaa ilaahay la weero saxiraya waxaan ilaahay qaabil yahay habil falku waa dhacay laakiin sidii looga daba tago bay ka taqaanaa annaga aniga taliyaha qaybtu waa cusubnahay waxaynu kugu mahadcelinaynaa labadiina dhinacba sidaa noola shaqaysteen oo dadnimada leh qolada dhibanayaasha ha noqoto ama qolada falka geysatay ha noqoto sida ragnimada iyo muwaadinimada leh oo noola shaqaysteen aad iyo aad baan ina kaga mahadcelinaynaa marxuumkana waa ina kaga tacsiyanaynaa tacsida ina horumariyo ahayd oo waa warka iga boobay iga raali ahaada samri iimaan inagoo ilaahay ina ka siiyo waa ina ka wada baxay waa ugu lalayaraab ahaa dadkeenna reer garo waa muwaadina inagoo dhab ina ka wada baxay caawa qabiil ma leh haybna ma leh waa nin muslim oo dhintay isagana allah u naxariistay intii uu caayiladahaydna samri iimaan allah ka siiyo xaajadana gogol iyo wada fadhi wixii dhameeto labada faamilko la waa iskugu imaanayaan annaga ballanqaadkayga aanu ballanqaadnay saddexa shako hor goortaan xilka la wareegnay tan oo kale horay ubaysa dhici jirin ballanqaadka aanu ballanqaadnay bay ka mid tahay inaanu qofkii falgeystaanu meel la uga harin hadda kuwa kale taa noo maqan oo aanu itoobiya dhexdeeda aanu ka soo qabanayna haddii ilaahay yiraahdo itoobiya dhexdeeda kuwa aanu ka soo qabanayna caawa ilaa iyo berito waa noo maqan meel walba bulshada joogta waa ku khasbanaa inaan wada shaqayn la yeelano ama nabadoon ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama qof la khalday ha noqoto qofka la khalday laftigiisu mas-uuliyaddu kaaga baahiya inaad wacyi gelisid oo aad tiraahdo war waa khaldan tahay wadada ka soo joog dhammaan waxaa salaamayaa nabadoonnada iyo adeal guuroya inta halkan isugu timi oo ka qayb qaadatay falkii ka dhacay maalinta dhoweyd taariikhdu marka ay 3 June falkii dilka ay ka dhacay magaalada Garoowe ilaahay baa mahad leh waxaan kala u mahadcelinayaa odayaasha iyo bulshada bataqaanaa labada dhinac ee ka qayb qaatay dadaalada bataqaanaa fiican sameeyay si ay u soo afjaraan hawsha nalana shaqeeyay naguna caawiyay shaqadayada bataqaanaa inay hirgasho qolada sabirtay oo marxuumku bataqaana ka dhintay iyo bataqaana qolada nin falka geystay bataqaayarka falka geystay oo ayaguna dadaalay oo dadaal fiican sameeyey oo si hufnaan iyo sharaf leh bataqaana iyo tolnimo leh hadaal kuu roon yahay ayaguna usoo qabtay
ninkii geystay falka een hadii amnigu uu cusub maayo markii een laamaha amniga la shaqeeyo laamaha amnigu iyagu wadqaana waa waa waxa dhigo waxa gacmo iyo wadqaana lagu waa waa dadka bulshada weey hadii aysan bulshadu sidaas si lamida qofkii dambi gala aysan u keenin deegaanasho iyo wada noolaansho iyo nabad ma jiraan marka dhamaan umada wadqaana ku nool Puntland iyo wadqaana gaar ahaan gobolka Nugaal waan ugu baaqayaa wixii dambi dhaca oo qof inaga ah geysto oo u geysto qof kale oo wadqaana inaga ah waa inagoo aan wadqaana dibtoon oo balkeen ba sidaas oo kale wadqaana wax lin kareyna hadii aan gacmaha iswada qabsano dadkuna waa wada noolaan karaan laakiin hadii qof dambi galay oo dhig wadqaana galay sheeydaan baan ka qaalib noqday hadii aynu wadqaana isjiid galno oo qofkii dhiga galay wadqaana la caawiyo oo ay wax ma yaqaan wadqaana ay garab istaagaan dadka inta wax taqaan baa wax rabaa inay ka qayb qaataan sidii dadaalada wadqaana nabadeed looga qayb qaadan lahaa marka dhamaan waa madcelinaya odayaasha een wixii wadqaana dadku runyeey dhaca oo kalena ummada waxa ugu baaqayaa saas oo kale in nolol shaqeeyo haday tahay wadqaana qof qof dilay iyo haday tahay qof wadqaana amni darro kale la yimid een bulshada dhamaanteed waxa ka xuseenna sida dadka tolka ah oo hadeer ismada nimadonada ay sameeyeen labada dhinac inay iyaguna wadqaana sidaas oo kale sameeyaan wixii kale oo wadqaana dhacana ka wada qayb qaadan insha Allah dhacdadan dhacday waa wax iska joogtaa bay noqotay maalin walba waa dhacaysa waxaan maleynayaa reerka hadda hawshan hadda ku dhacday waa tii saddexaad dalmada bisha gudaheed waa iska amar iska jira weeye saxma iska jira waxaan leenahay marxuumka dhintay oo xaqdarada lagu dilay Ilaahay jannada ha geeyo waa ka tacsiyeynayna meeshuu ka yimid ciduu ka dhintayna samaynaya iimaan Allah ka siiyo intaas waxaan ku darayaa waa nal raagsaday waxa la siiyay nimankaani niman wax ka soo jeedaan maaha annagu kabiha aanu ayaanta gashanay anoo hawd baan joognay intayada hadda ninka wadaa qowdhano nooga yimid garowa mooyaane kabiha aanu ayaanta gashanay wali waa noo gashan yihiin waa ku tukanaa salaad iyagoo sidooda waa ku weesaysanaa been sheegi mayno sida hadda taliyaha qaybta u sheegayay qof dee xaqdarro geystay in loo heliyo loo garba yeelaa waa wax xaaraama weeye xaqdarradana ma jeclin hadda dhacdaasoonbaa iska dhacdhacaysa mooyaane hasha lilleh inaan cid ka xaqdaraysano odayaasha iyo qabiilka iyo midna mid walba arrin madaxa dhafarada la qabtay soo meydan gala waa wax maaragtay aada looga naxay weeye gaari naxlin la weeye waxaan leenahay tolow raagsiyahaas dee nin wax dilay waa garanaysaa nin oo ciidanka haysta weliba hadduu isagoo keligii iska cararo wax dhan bay ahaan lahayd ciidan dhan oo intaan la eg baa la tegay oo la cararay oo raggaas filkiisa ah oo wada qorya sita tari antaas waxaanu ku jirnay habeen maalin midna maanu seexan taliyaha qaybtu taliyaha booliis gubernatooruhu intaa taleefankayga intaa waa la socday mar nagama qaadin halkaasaan maraynaa saasay tahay saasay tahay saasay tahay saasay tahay warbixinta haddee nin na yaqaano weeyo been maaragtay nuuma u aqoon annaguna waxaanu niri war dhacday wixii dhacay haddee waxaad yeeshaan raggiina meesha joogaa dee aaska iyo hawsha iyo ka qayb gala rag badanna waad aragteen baan u malaynaynaa waxaan malaynaynaa la aaminin baan u malaynayaa hadda aniga waxaa laygu yiri ninkii in la aasiyo inkal maydka in la aasiyo inkal ma garanayo laakiin waxaa lagu yiri maydka lama aasin baa la yiri taas waxay noqotay dee wax maaragtay maydku waxba inoo soo qaba hadda wax la soo qaban maydka miyuu wax inoo soo qabanaya maya mar hadii la yiri ninkii reerka ku dhintay xaasha lilla waa wax waayaha kan oo dhan dadka ummaddu ay ka dhigatay sharci ka dhigatado waxa la leeyahay la aasi maayo war ninku maydku waa maydku xaq buuna ku leeyahay in la aaso mar haddii meesha uu ku inta hooday la ogaaday waxa weeye inta yartaa canaan baan idin ka dhigayaa haddii maydku inoo yaallo waa canaan weeye taas maydku waxa weeye marna dadkan waxba ma kala aha wax ku qarsoomi karayo waxa lagu kala la kala hayn karo midna ma jiraanin soo maad garan cid kale weyn oo kala sarreyso oo kala magacaysana ma jirto waxaan leenahay marka
انت سال الله لقى هذا أنا أنت يرتجستي وارسك كله هذا وهاوسون يعني وواحد ما رتي سداوي أنا وحنا دبنا ياشي لقيت لينكا سوقيي وسود وين نوض ياشا قوشة يهرو مركة يوناك أي سمايين أنا نوا وامسنين وسبوريني دون يقول كوا وتحجيج إن حلو والبا وحجيري أهلي قورسكو ولا سعن قال جربانو قيسنا يو تبين عندك من مر واقل دما عاصمين أنا نلي إلى أنا لو كان هذا حوجا دبا يا هاي وأكره اللي قلنا إنه واحد بصري وحوي ودي سود وينن وسود وينن وأنا أقول ساسو كتيرة أنا أقول ودي سود وينن هم بالي أنا دلنا تدوينه ماشي سوينه وغوره يقوم تاره سيدا شرف تبدن أي أي لأن وسود وينن أنا أقول يا دوا صبر وصبرنا صبر هذا ولا هذا أنا صبرنا ولا هذا ودين صبرني